صديق وحاجرة إن dadka Soomaalida ah maanta hoolkan dacwada hal saac bilowgii maxkamadda hal saac ayuu dib u dhacay sababtuna waxay ahayd dagaal iyo buuq ay sameeyeen dadka Soomaalida ahaa yimid maxkamadda sidee u aragtaa dacwadan inay u kala qaybinayso dadka ama bulshada Soomaalida ah bismillaahir rahmaanir rahiim horta dacwadan in muddo ayay socotay waxaa jiray dad kale oo horay maaragtay ku jiro yarka dawladda la shaqeynayo oo maqraati ka kacay oo macnaha maqraati ku filan yarada kale marka waxaan ma aysan jiri karin arinta maanta dhacday iyo shalay waxay ahayd xoogaa yar waxaa jira qoysaska kamid ah wiilka cusub oo hadda maaragtay kiiskiisa uu maqraati kacayay in hooyadiis iyo maaragtay iyo wiilasha kale ay qaraabo yihiin Cabdiraxmaan Daawud iyo macnaha iyo Cabdirasaaq Warsame macnaha maxkamadda laga sheegay taas inay yihiin cousins ay dhaheen marka arrinta xoogaa ilma adeer inay yihiin marka xoogaa arrintaas oo macnaha labadii reer maaragtay xoogaa waxaa jirtay xoogaa yar oo maaragtay ay xurguf yara shalay ayay ahayd maantana waa arkaysa waxa dhacday waxa waaye hooyay gabadheeda ayay ahayd iyo marka waxa u rajeynaa laakiin in maxkamadda waxaan ka codsanaa waxay tahay waalidiinta u sheegay labada dhinacba annaga haddaan jeelida nahay labada dhinac waa u sheegnay in maxkamadda edeb lagu yimaado jaajkana wuu cadeeyay si cad uu sheegay in mataqaanaa la dejiyo oo la qaboojiyo arrinta dacwadan waa dacwo waa dareemi karnaa hooyo wiil ka mid waxa waa wiilasha qorshaha dawladda qaatay hooyooyin kalena waxa waaye wiilashooda ayaa maxkamad jirta marka waa jiri karaa waxa laabkooda ayaa kacsan laakiin hooyooyinka waxaan ka codsanaa labada dhinacba wadankan sharciga ka jira maxkamadda hadda juur ayaa dhageysanaya inay si akhlaaq leh maxkamadda u joogaan laakiin sadiq marka laga soo tago maxkamadda dadka imaanaya dadka gobolka ku dhaqan oo Soomaalida ah laba fakar oo labada dhinac ay kala qabaan haba ugu badnaadaan kuwa hadda dacwadu ay ku socoto dadka taageersan marka ma la dhihi karaa ma aha dacwadan inay dhibaato ku tahay qoysaska ay carruurtooda xirnaayeen laakiin midnimadii bulshadana dhaawac ay u geysatay wala horta ummadda Soomaaliyeed ilmaha halkan ku koray oo waa garan kartaa markii qorshaha dawladdan markii hore ilmaha markii la wada xiray April 19 6 ayaa la xiray kadib gadaal laga wada xiray ilmaha hadda 9 ayaa xiran 6 qorshaha ayay qaateen laakiin waalidiinta ayaa moogta waxay u kala jabayaan waxa weeye waalidiinta qayb ayaa waxay qaateen ilmahooda iyagoo ka cabsanaya oo in maxkamaddu ay siiso xarig dheer ayay waxay aqbaleen inay qirtay inay dambiga galeen si ay dawladda uga helaan qafiifin uga helaan sharci hooyooyin kalena waxay ku adkaysanayaan waxa weeye wiilasheenu waddanka ma aysan bixin waxaana kuma jiraan marka runtaa waay familiyadii ayaa meesha kala qaybsan laakiin jaaliyadda ani waxaan rabaa inaan jaaliyadda sida guud markaa fiirisid qalbigooda wuxuu la wada jiraa in ilmahan even hadday qalad sameeyeen in loo sameeyo brograamo mataqaanaa brograamadaas maadaama aysan waddanka ka bixin inay waxna dilin inays u qalmin in xabsi daa'ina lagu xukumo haddii ay marka jaajkuna wuxuu egyahay jaaj inaa ogtahay maaqa horaan arrinta uga hadalnay oo nin Daniel Collar ayuu keenay oo qaabilsan arrimaha deradicalizationka waxa loo ah ka soo saaritaanka xagjirnimada marka waxa laga yaabaa in marka keeskan dhamaado aan ummadda waxa leeyahay saala samro in jaajku uu qorsho wato qorshahaas uu og yahay in ilmahan binaadamku uu qaldami karaa laakiin in qorsho oo uu siiyo oo ay dib loo macnaha in ummadda u soo dhaxgalaan marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa laab la kaca iska daaya jaaridina waxaan dhihi lahaa midnimadiina ilaashada laakiin arrintan waa garan kartaa waa arrin xasaasiya ilmo macnaha laga yaabo in xabsi daa'in lagu xukumo iyo hooyooyin lagu eedeynaa in ilmihii qaarkood ilmihii kale ay wax ku eedeynayaan marka annaga haddaan jaalidina laakiin dhexdhexaad ayaan ka nahay muhiimadana waxay tahay waxaa weeye ummaddan laakiin jaaliddu waa kala qaybsantaa sadiq maadaama ummadda dee nin walba qaraabadiisii iyo tolkiisii ayaa badanaa qof walba maxay ahayd maxaa la yidhahdaa inuu macnaha jeclaado laakiin anigu kulley saan dareensannahay dadka oo magaalada caad baan ugu dhex jirnaa kulli waxaan doonaynaa waxaa weeye wanaagga ah kulligood kuwa qorshaha qaatay wiilasha iyo kuwa hadda maxkamadda saaranba in hadday dembi galeen aysan dembigu ahayn dembi ay lifetime ama xabsi daa'im ay ku milaysan karaan ilmahan waxaa weeye ilmo waana dhegaysan cajaladaha waana shaki kuma jiro inaa hore maqasheen in qof lacag qaatay oo paid informant inuu qayb ka lahaa oo macnaha shakhsi si basaasnimo ugu shaqaynaya dawladda marka jaaliyaddu arrintan waxaa la dhihi karaa waxay noo tahay cashirkaasoo ah inaan ka baranno inaan ilmaheenna ka warqabno ilmaheenna waqti gelinno إن شاء الله تعالى خير يكون بيننا. لكن صديق تاني لبدي يكون يلحي طبنك لبدي يكون يتضبي طبنك اللي يراك تكتب قبل كان كبيرت الشباب
ma aha markii ugu horeysay ee dhalinyaradu ay wadankan ka baxaan ayagoo ku biiraya kooxo xag jirin ah bulshadu haddii tii hore ay ku baraarugi weyso tanna hadda ay ku kala qaybsan tahay ma la dhihi karaa mashaakilka ugu badan oo dhalinyaradan dhibaatadaba kusii riixay ama aan ka qaban karin waa bulshadii oo kala qaybsan bulshadii oo iyada laftirkeeda aan dagaal kula jirin fikradaha ilmahooda xag jireynaya horta shaki kuma jira dee annaga marka halkaa imaanayn anagoo kala qaybsan ayaa nimid weli dagaalkii sokeeyey soomaaliya ummadda soomaaliya weli dib u heshiisiin rasmi ah ma ka dhicin qurbihiina waxaan lemid anagoo weli heshiin ayaan waa dad kala shakisan baan nahay saas way tahay haddana ilmihii halkan ku dhashay waxaa la dhihi karaa iyo hooyooyinka xiriirka ma dhexeeyo iyo hooyooyinka dhinaca iyo aabbayaasha iyo waalidka ilmaha halkan ku dhashay runtii waxaa la dhihi karaa waa ilmo meel kale la jaan qaaday waana arkaysaa sababta hadda markaa maxkamadda ka warqabtid waxa weyn oo iyaga fikirkooda influence gareeya ama saamaynta ku sameeya waa social mediaha marka waxaa adduunkii ayaa global noqday oo noqday isku soo dhawaaday laakiin jaaliyadda waa ku celinaya arrin imtixaana weeye fiiri ummad walba dhib ayay martaa annaga ummadihii hore naga soo horreeyey waddankan dhib bay soo mareen annaga hadda waxaan uga duwannaha keliya waxaa weeye we are 24/7 news ana 24 saacadood ayaa newsku jiraa marka wax yaroo haddii la arka dhib waa la arkayaa laakiin jaaliyadda dad wanaagsan oo shaqaysta oo 99% oo wadaniyiina oo Mareykan jecel waddankooda Soomaaliya jecel ayaa ku jira wiilashaana waxaan rajaynaynaa waxa weeye annaga qalbigeena wuxuu la jiraa hooyooyinka masaakiinta ilmaha ka xiran yihiin iyo aabbooyinka waxaan leenahay waxa weeye jaajkana horaan ugu dirnay qorshahaas waa in ilmaha loo sameeyo waxaan xabsi ahayn kana duwan si ay mataqaanaa ay uga qaladkoodan u arkaan ciqaab intaas ugu filan laakiin go'aanka juuriga gaari doona laakiin saan aaminsanahay ninkan xaakinka ah waqti badan ayuu geliyay ilmahan waa nin African American madow ah wuu dareemi karaa cunug 19 jir 20 jir macnaha meesha ay marayso wuu dhowr jeer ayaan waxaan ka dareennay inuu dad qof maaragtaa naxariis ku jirto u egyahay waxaan rajaynaa waxa weeye in ilmahan kolley qorshe loo sameeyo qorshe wanaagsan ama santaas